عد بحياشة دالك روشكا ايه جمعها ماانتا اه عد كودكا ديبان ايه دورشة دا مدحتيني مو تاسي او لوب بادين ايه مدحوين فلادابير بوتين او لحسان ادو دا كاريكو قوليستو بوتين ايه عداد ساري حبنها معاردكا اه ايساق لترتمي لها دورشة دا ايه منا سايد او اد لوويقي اوود دا ورباهين تا ايه ورد حقوق دا ادنها تاسي او مدحوين بوتين دا حالسيسي إنو هنانكا سياسة دا إساو حاكميو دورشة دا يا سيدو كلا إمانا ساحل لدقالك يغرينو غلي سند كيسي سادحاد روشكا يا حتى كوكا عنصر يا دقالك إنكستا وقولها وقاري أين أدوا وينين يغرين يا دين عيدا عداد اسكوها إسا روشكا ديورو دها آن لهين دوليها إميش فقارا أيا دوقا يقودها دالك روشكا halka duyuurada kale oo tiknoolojiyad aad u sanacsareysa ay ku xiran tahay ay khatar gelinayaan maraakiibta ruushka ee marabada madow codbixinta ayaa soconaysa laga bilaabo jimcaha maanta ilaa xadda iyadoo saacadaha gobolada ay kala duwan yihiin iyagoo gaaraya 12 waqti deegan waxana goobaha laga codeynayo ku jira gobolada uu ruushku goostay ee Ukraine ka tirsanaa dadka ruushka ayaa sidoo kale ku codeyn kara dhinaca internetka waa markii ugu horeysay internetka laga codeeyo iyadoo dadka badan 200 kun ay internetka ka codeeyeen magaalada Mexico sida uu maamulku sheegay Vladimir Putin waxa la tartamaya 3 tartame oo loo arko in criminalka ay la siyaasad yihiin Putin oo 27 jir ah ayaa xilka u taagan markii shanaad kuwii siyaasadda kaga soo horjeeday ayaa xabsiga la dhigay ama dalka ka cararay iyadoo ninkii ugu darnaa mucaaradadiisu oo bishii hore xabsi ku dhintay waxaan sa khadar wararka laanta afka Soomaaliga CBA waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.